kam way iga fog yihiin. Meel miyiga ayaan joogaa, waxaan ku geeyaa kaariyoone ayaan ku geeyaa meesha gaadhiyaasha laga raacayo ee nool loo bixinayo. Halkani waa qoys tan yara oo ku nool deegaanka Agamsaha, waa 10 caruura oo qaar ka mid ah ay naafo ka yihiin indhaha. Hooyada dhashay iyo aabaha dhalay ayaa telefishinka Somali News TV uga waramay dhibaatada soo food saartay caruurtooda ee ay la daala dhacayaan iyagoo bulshada muxsiniinta ah ee dalka iyo dibadda ku kala nool ka codsaday sidii ay u soo gargaari lahaayeen. Sibay yiraahdeen ay ula tacaalaan ubadkooda. Waa qoys tan yara islamarkaana degan deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gable, oo qoyskani ayaa ka kooban 10 caruur ah oo ay dhaleen hooyadan iyo aabahan danyarta, iyagoo ka codsaday qof kasta oo muxsina inuu u soo gargaaro. dhexda ku jira isagu ilaa xiska ilaa laxaadkii jirka kale dhammaantood u kawada laxaadlayahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka, hanti buuranna ma haysano. Guud ahaan caruurtu tiradoodu waa 10, 4 way ka arkaya, 6 kale iyagu waa caafimaad qabaan. Marka waxaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan ka codsanayaa in ay caruurtaasi wixii Ilaahay dartii inay nagu soo caawiyaan. Labadeedii waalid waa naga hareeraha ka joogna, afarta ciyaalana waad aragtaan oo indhaha ayay ka laxaadlaa yihiin. Caruurtaa yaryar waa fataa ciyaala, waa qoyskaadhan oon ku hayo meel miyiga. Hooyadu dhibaatada leedahayna waad ogtihiin. Markaa waxa weeye, meel kastood joogtaanba waxa weeye inaad ubadkaa yaryar inaad iga soo caawisaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Marka walaal, waxa weeyaan dhibaatadoodu waa xagga indhaha. Marka wax hantiya iyo wax maanta cilmuna oon maanta meel ku marino, amba dhakhtar ha ahaato amba meel kaleba ha ahaatee, waanu weyn. Marka waxa weeyaan doc iyo dibad meeshay dooraan baa joogaane. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa si naxariis leh inay caruurtaa yaryar wax ugu qabato, hooyo meeshay joogtaba waxa weeyaan qoyskaa dhan ayaan ahay, dee dhibaato igu yari ma jirto. Kaa laxaad kalehe iyo hoos jooga waxa weeye halkaasuu rafanayaa wax maanta hooya oon maanta wilmaha yari aan geliyo ma hayo. Halkaasuu aka idiin muuqata ee shaashada idiga muuqata ayuu galaa. Waxa weeye dhibaatadiisu aad bay u fara badan tahay. Dhakhtar haddii la geynayo, markuu yaraa waxaan xambaarsanaan jiray dhakhtarada si fiican ayaa dabeetana ku geyn jiray, imigana way igu cuslaaday. Dhakhtaradu way iga fog yihiin. Meel miyiga ayaan joogaa, waxaan ku geeyaa kaariyoone ayaan ku geeyaa meesha gaadhiyaasha laga raacayo ee nool loo bixinayo. Markaasi ilmaha yari isagu aad buunu hooyoy iyo aabooy iyo waxaan isiiya iyo waxaan qabaa iyo sidaan aan ahay midna ma laha. Markaa ilmaha yari isagu aad buu uga culus yahay caruurtaa kale, iyagoo iyaguba indhihii ka hadaalan. Qoyskaa dhan baan ku hayaa meel miyiga oon maanta maxay hayday hay'adii timaadana lahayd.
يبرهجنا الله يهوما مغنا عرور تيار يا ركلي لحد كقينا ماذا كلي لحد كقبان و أنت لحد خبطر وليح ليح النوى يرير يهين أبهود نوى تهذا الحسان وإسك شومير وحق عنتها وكوا يا مشتو وحق راسو عاونا يوم ما أنت عنتها أن لا ينتوم يا مشتو وما تصو ماليا دلك استي شوكتو ما هذه قاعدة وحندونيا إن عرور تيار يا سفي عن وموسى حسين حسن زمنيوس تيفي قبل كقبيلي.